كان كعدون كا وحن كسر بلوني إن هذا عاصمة دا إس إس خاتم الأسعانات الحمد لله كو كاسفة من وجود عي إن شددنا وحي هيد إن إنه بل إن ما دام إن صوت الله هالجندير إن أي ندير دون كيو مدي تصنع إن مارت نبض يكشفتو إن وده كان يدل كيني الحمد لله كوب كاسفة من وجود عي كدبنا وحن استصني أنا جي تيم كيجوا إن أنا مركا أبوه لنا نمرنو وأنا كوب كيس يسلك خبرنو الحمد لله كوب كيوان بلوني وحن كلون تم تأسيس عن حرنا وأبوه لنا مركا تيجوه ريسي نلا شيء لا وحبنا ودوني إن نمرنو الحمد لله إن ما أنت أنا بو كوب كي كعلاق بلوجا قوانينا إن إلهي مهدي يكسر بيجنتو الحمد لله كوب كسفة عمونا هو بلامي كوب كي أفرت كوهاد أو سواء عرق أبوها كوبكو ما أنتو نوسو قبقوري ولو عيار عادو قرح بلان بما أنت هيد وحاكالو عن حسي كرا إن دادوينها غير بوها اللي كوب كسية وصو غيب غلين إن هو آدي آدو قد تربنا كي لاسعانوت ما كالو عيقو دادوينها داولي maalin kasta garoonku aad buu buuxay taasina waxa ku tusaysaa dadku in seeu doonayeen in maaragtay koob ama wax deed dadku suu yimaadaan loo qafto arday bay ahaayeen dhalinyaro ay ahaayeen gabdhaha ku jiray odayaal baa ku jiray maasha Allah 12 casho waxay ahayd aan kulli anigu aad iyo aad ii soo jeedatay koobku ujeedadiisu saa hor u sheegay waxay ahayd bal inaan adduunka tusno in maaragtay deewad after hagalkii ka bacdi إن أنه نرشين عادي كسوة مغني ولما حقا دلي رضا الحمد لله إن آدي أبو سادك أكيسين بأس أرق في عن دب بضن ولما خاص هان محمد هان أنه دب بضن بان كلكم ميكوب كنت السعودي وربوه الله وصيب ونكسين يسو دوي ربا ونكسين إن شاء الله كوب كنت نغضنا كوب سنة الله دي لهاي رهدو السنة كدبنا وانيجي دورنا إن شاء الله هلكن يلا سعنا ربا إن واحد دمان قدام بين هلكن دوني أنا يعني وقمة حد عليو كما تقدر أنا أقدر ذاتك نقص عوي كوب كان إلهي كسكو إن هو كم يديهين USI United Somali Initiative إن SSC Minneapolis SSC Ottawa إيو PRI أو آه إن السجل أنتي بيس ريسيرش إنستيتوت أو آه تيم كيجي إنه الآن تود أنا كوب كان سورة جلين تيم كأول بقى أضرب جم هاد علينا يا صوبت آه إن وقت جو دي يو نقاله دي بويسو جلية كوب كا إن بعد سوا بمشي كوب كم كروفة بدن ما كلا بعد حنو مهاد علينا يا دل يرتى سبورتس كا كوب كا kuwa soo iyaguna maxay ahay to ino suurtagaliyay in koobkan sidaa qurux badan ku dhamaado kolayde kubada cagtu waa marna waa ka faraxsan marna maxay ahay to waa ka hoosa kolay laba kooxood baa koobka galabta ciyaaray oo kala qaaday waxaan u aanbalyeynayaa kooxdi ku guuleysatay ee house secretary school koobka waxaan kala leeyahay de kolay dhalinyartu sheekh baa jiray caan ah oo maxay ahay to wuxuu yiri ninka dhalinyarada markuu yahay dhowr iyo labaatan ilaa soddon yahay ee xilliga dhalinyaranimada ku jiro haddii uu gelinka hore helo shaqo uu ka yara shaqeeyo gelinka dambena uu helo challenge iyo sport inuu wax challenge gareeyo habeenkii challenge uu maxay ahay toyde ku dhafro oo waxyaaba khaldan ku sameeyo heli maayo oo isagoo daalan oo garabto dhan dee challenge gareynayo ciyaarayay ayuu sariirtii ku degdegayaa habeennimadii marka dhalinyarta dee koob in loo qabto oo mar walba ay tartabaan waxyaabo badan bay ka baajinaysaa waxaan u sheegayaa cid walba oo maxay ahayd danaysa danaha sportska ee gobolka in maxay ahayd toy dhalinyartu si maxay ahayd daay u heshay sheeg challenge ay u hesho in maxay ahayd koobkan qurux badan ee karo qabsoomay ay noo qabtaan hadii aan laymo muddo saddex sano ku dhawaada iyada koob laga qaban gobolka waxaa loo mahadiyaa in koobka kacdoonka buluuga marka waad ka qosoomo gobolka buhoodle si nabad qabtan aan ugu dhamaaday intaan laga soo gudbeena madaxda koobka noo dhigtay iyo maamulka koobka noo dhigay mahad gaar ah sideeya marka taa laga yimaadana dhalinyaradii koobka aadka ugu baahnayd horta baan ka mid ahaa waayo gobolkaygu wuxuu ku jiraa hadda
gobolada aad ku guuleysatay ku jira waa sababta waxa keenaysa in tartamo joogta laga qabto een maadaama hadii tartamo joogta la qaban lahaa bay soo kaban lahayn bulshada dhan ee garanaysa anoo sadaa wax tartan hadii mar walba deynan qalbigooda ilaalino diyaar baan u ahayn anagana deyn garanaysa qalbigeena ilaalino mar walba waxa ka dambeeya waa maamulka koobka een taasi marka laga yimaadaan waxaan leeyahay dad tartamadu inay kan kaliya ku ekaane ee deyno bataan baa rajeyn halka maayir ku xigeenka gudoomiyaha xirriga kubadda cagta ciyaartoyda macalimiinta garsoorayaasha shacabka kale daawadayaasha ahaa qof walba meeqaamkiisa iyo meeshuu fadhiya ku salaamayaa waad ku mahadsantihiin inaad caawa xafladdan quruxda badan nagala soo qayb gashaan la-aantiinna xafladdu manay qurux badnaateen manay noorteen anu waxaan ka socdaa machadka cilmi baarista iyo nabadda ee BRI waa machad loo agaasimay ama loo furay in dhalinyarada lagu jiheeyo in qabyaalada laga soo jeediyo in ciddii aysan munaasib hayn hub wadato hubka lagaga dhigo in dad jacaylka iyo isdhexgalka bulshada dib loo soo celiyo wixii horumar deegaanka aana lagaga qayb qaato waad mahadsantihiin mar labaad haddii aan anugu khudbadeeda u gudagalo markaan ka imaado BRI aragtaan bulsho dhisan oo qurux badan oo kala dambeyn leh waa bulsho dumarkeedu waxbartaan dibadda u soo baxaan wax iyaga ku jiran ay dadka u bandhigaan haddii in uun xaafadihiina ay ka jirto in hablaha la cadaadiyo oo aan dibadda loo soo saarin war hoy faraha ka qaada iyaga idinka saameyn badan oo idinka fiican dhan kasta marka loo eego waxaan rajaynayaa in koobkan inoo bilowday koobab badan inoogu xigi doona hadalno waxaan rajaynayaa inaad balwadda ka soo laabataan waxaan rajaynayaa inaan qabyaaladda iska dayno dadkeena waxaan ragaadiyey ee dib u dhigay ee ina baabiyey waa qabyaalad reerba reerba ku taagan yahay waxaan mooday dagaalkii dheeraay aanu galnay ee xanuunka badnaa kadib inaan qabyaaladda iska daynay laakiin istiil qabyaaladdu inay jirto annagu dowladda ma nihiin umana shaqayno qof agaasima iyo qof agaasima ku-xigeen iyo qof dowladda ka tirsan ma jiro laakiin dhankii aan ku wanaagsaneed ahayd inaan arrimaha bulshada ka shaqayno ayaanu maalkayagii iyo waqtigayagiiba u hornay saddexdeeda qof ilaa ascaalo idinka yimaaday qof kastoo ka mid a waqtigiisiibuu soo horay maalkiisiibuu soo horay shaqadiisiibuu soo dayacay oo ka yimaaday oo dee labada isbuuc shaqadii aan ka shaqaynaya waa ii taallaa maalintaa laabta waa inaan buuxiyaa sidaasoo kale beecismaan ugu taallaa maxamed sheekh haloo laba bilood iyo dheeraad kaneeda kasoo maqan oo laascaalo jooga dexta cashuurtii gurigiisu way sugaysaa maalintuu laabta inuu bixiyo sida dadkaasi ay u samaynayaan nafurka waa inaa idinna nafurka u samaysaan ibaheeda kala duwan runtii qof kasta waxaan ku salaamayaa magac uu leeyahay iyo meeqaam kasta uu markaa uu bulshada iyo maamulka goboladaysiiba ku matalo waxaan leeyahay sidoo kale iyana waxaan salaamayaa tiimkii soo abaabulay koobka loogu magac daray kacdoonka buluuga sida fiican ee sharafta loogu soo shaqeeyey muddada dhowrka bilooda waqtigooda iyo jaaniskooda iyo howlahoodiiba uga yimi dhammaantiinba waxaan u salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan kadib haddii aan ka soo laabtay waxaa la nabadgelyada iyo caafimaad qabka ilaahayna siiyey runtii habeen qurux badan bay noo tahay koobkii garoonka inooga furmay toddobadii bishii labaad 2024 ee loogu magac daray kacdoonka buluuga dareen ahaan wuxuu xambaarsanaa waa garan karnaa danqasho ahaanna wuxuu xambaarsanaa waan garan karnaa waxaa la yahay laysu sheegi maayo insha allah haddeerna ballanqaadkiisi baa laynoo ballanqaaday inuu sanad kasta dhici doono laynoo qaban doono baa laynoo ballanqaaday tiimka inoo ballanqaaday ee sharafta iyo qiimaha iyo qadarintaba mudan waxay inaga mudan yihiin iyaga oo waxa weeye farxad la daalaa dhacaynaya inay gobolka ka ambabaxaan sagoonti bay inaga mudan yihiin soo dhoweyn bay inaga mudan yihiin iyagoo gurigoodii jooga haddana lagama hayo kooxaha dhallinyarada ama isboortiga cid weli ilaa hadda soo xilqaantay ama isboortigu isugu tegay isu xilqaamay oo meesha tiimkan uu inagu jiro in la mid oo kale inoo gashaa loo baahan yahay siday wax inoogu keeneen waxaa la yidhaahdaa abaalkeeda waad garan karaysaan soomaalidu waxay tiraahdaan in abaal gala waa la gadaa laakiin in abaal guda lama arko marka waxaan leeyahay dhalinyaro farxadda caawa inaga muuqanaysa dadka dhalinyaradaba kasoo shaqeeyey kolley runtii dal iyo dabadba waa leeyihiin waa bogaadinaynaa waa u hambalyeynaynaa ilaahay waxaan leenahay sharaf iyo karaamo iyo cisiba ilaahay haynagu sugo meel kastoo aad joogtaana nabadgelyaan inii rajaynaynaa iyo cibaado baan ii rajaynaynaa sida arrimaha bulshada iyo horumarintaad uga shaqaynaysaan waa ku faraxsannahay runtiina annaga waxay noo tahay maanta habeen qaaliya bay noo tahay maadaama gabagabadii koobku galabta uu soo gabagaboobay
gabagabadaas ay ku soo dhamaatay runtii labada kooxood ay u dambeeyay kooxdi kaalinta labaad gashay iyo kooxdi kaalinta koobaad gashay gabagabadoodii ama ciyaartooda ay ku soo qabtay ay ku soo qabsantay garoonka kubadda cagta ee gobolka Cayn run ahaantiina guusho ay raaxday hawd secondary ay raacday sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa kooxdi koobka qaaday captain Jaglo oo aad iyo aad uga soo shaqeeyay xasiloonidii koobka iyo sharafti koobka aad uga soo shaqeeyay mar walba kooxdi dhiri gelinayay u aqli celinayay oo aad mooday inuu yahay runtii waa yaranimadii sanad durbaba muuqato aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa sidoo kale tiimka inoo keenay koobka BRA-sna waa u hambalyeynayaa boqolkiiba boqol ee koobka inoo qabtay sharafta badan dhalinyarada sportiga sharafta badan dhalinyarada kale ee qoyanka macallimiinta sportiga iyo dhammaan mutasharafta halkaas ugu timid ee sharafta badan waxaan ku salaamay salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baa salaan mudanayaal iyo mar weyn aad iyo aad baa u mahadsan tihiin aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay xafladda caawa ee ugu timaadeen ugu horreyntii waxaan bogaanta koowaad siinayaa ururka BRI waxa la yiraahdo koobkan lagu magac daray gacdoonka buluuga dhalinyarada u qabtay oo caawa gabagabadii iyo guddoonsiintii waxa la yiraahdo shidada iyo maam abaalmarinta aynu u joogno waxaan leeyahay ururkaas aad iyo aad baa mahadsan tihiin shaqada qabateen oo aad gobolka Cayn u qabateen gaar ahaan sportiga u qabateen waa idinku bogaadinaynaa si guudna barnaamijkaas mawduucina ku saabsan yahay ama ururkiina maaragtay uu ku salaysan yahay oo ah Peace and Research Institute oo waxa la yidhaahdo aad ugu talagashay waxa la yidhaahdo inaad ku horumarisaan deegaankiina iyo dadkiina runtii oo aad iyo aad u qurux badan isagana waa idinku bogaadinaa insha Allah fikradda aad ku keenteen iyo dadaalkii aad ku bixiseen iyo dhaqaaqa aad ku bixiseen waa idinka mahadcelinna insha Allah waxaan idin rajaynayaa insha Allah inaad horay u socoto dhalinyarada quruxda badan runtii ka kooban wiilasha iyo hablaha male runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dhalinyarada gobolka Cayn gaar ahaan inta halka fadhida sportiga waxaan kaloo halkan uga mahadcelinayaa ciyaaraha quruxda badan ee inoo soo gabagabooyay baan halkan uga mahadcelinayaa iyo tiimkii inoo soo agaasimay runtii inoo u soo galay in ciyaaraha quruxda badan ay qabsoomaan oo ay ka qabsoomaan gobolada SSC iyo caadood iyo caasimada gobolka Cayn degmada Buuhoodle oo runtii lagu soo gabagabeeyay caawa ciyaarihii socday dhowr kaasho oo ay lacaa u fadhino xafladeedii gunteedii iyo gabagabadeedii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa tiimka meelaha dhaadheer ee fog ee dalka iyo dibaddaba ka mid ah runtii safarka u soo galay runtii waxaan leeyahay dhalinyaro waxaad muujisay dadaal dheer ciyaar qurux badan oo runtii qiimo leh oo runtii soo jiidatay ama soo jiidan doonta dhaha caalamka oo dhan baad muujisay aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa guud ahaan dhalinyarta runtii gobolka Cayn ciyaar wanaag ay muujiyeen dadaalka ay muujiyeen runtii garoonka oo maartay saacada faraha badan ee runtii intii ciyaaruhu ka socdeen la arkayay oo runtii wax shaqaaqa iyo wax maartay nabadgelyo darra iyo wax maartay khilaaf iyo san ka dhicinna ilaahay ibn subxaana tacaala arintaa iyo maartay ugu mahadcelinaynaa iyo qofka weyniba maartay dhiciisa uu iska xilqaamayo sida maartay ciyaaraha loo daawanayo samcada maartay ka socota ciyaaraha ciyaaruhuna waa shucuurta iyo maartay muraayada la iska arko gobolada iyo maartay dhalinyarta aad iyo aad baad u mahadsantahay waa idin mahadcelinaynaa dhalinyarada waa u mahadcelinayaa runtii tiimka soo agaasimay ciyaarahan kacdoonka buluugaana waa u mahadcelinayaa runtii